in occasionkan la isticmaalo inaan farmaajo propagandista u noqdo ma rabo. Mar waxaan ku tuhmay marka waa arintaas, marna waxaan ku tuhmay malaha armu Horn of Africa Integration-ka rumeeyey oo u qabaa in mashaakiladii iyo colaadihii East Africa Horn of Africa hareeyey ay halkaa ku dhammaanayso. Meeshaas hal shay baa laga soo faa'iidayaa. Labadeenuba Turkida baynu ixtiraam u haynaa. Turkidu teebaa labadeena more credible weeye waxa lagu kala tartamayo, laakiin adigii Ethiopia soo heshiinaya ma dhici doonto. Yaan credibility-ga Turkida lagaa badin, wax kale laga soo helimayo meeshaas. Waxaa guulaystay ciddii Turkida u aragto more reasonable, more credible. Waqtiga dheer hadda guulo ma jirtee. Ethiopia waxaan Turki ka deliver garayn ka heli maysid. Ethiopia Turki awoodeed waxaan looga qaadin ka heli maysid. Turki baa labadeenabana rabta inay isku kaaya dhaqada bay rabtaa. Labadeennana saan ugu kala sheekeynaynay way wareertay, way isku kaaya geysay, waxay rabtaa. Marka hadalladan uu hadba soo saarayo Turkidu ula jeedaa idinka idin lama jeedo by the way. Cidda la qadacinaya idinka maaha. Idinku cidda loo bareeray baa tihiin. With the memorandum ninkaas waa bareera inuusan mar dambe mandaq iyo reason iyo rationality inuusan Soomaaliya kula dhaqmin. He vacated that opportunity. Haddaa maqashid marka memorandum iyo bahashii communique Turkidu ula jeedaa idinka maaha. This is the document aan adduunka u wada sheegnay ama aan wada gaarnay declarative-ka. Arrintu waxay cajiib ku leedahay. Labadooduba waxay ku wada hadleen inay dowladda u keenaan, labaduba waa diideen. Abi Axmedna dowladda Ethiopia lama wadaagin, isaga iyo Soomaaliya waxay ku wada hadleen. Farmaajana dowladda Soomaaliya lama wadaagin, macnaha cabinet-ka lama geyn, baarlamaankana lama geyn, technical committee communique-gu uu farayo oo ahayd in the next one month intaasoo dadaha la isku keeno oo arrintan technically suurtageliya, labadu waa diideen. Waa arrintii marka waxay nagu dhalisay inaan idhaahno ninkaanu arrintan local consumption buu ka rabaa, yacni wuxuu ka rabaa inuu bragging rights shacabka la dhex maro yidhaahdo Soomaaliyaan bad iyo biyo kasoo wada isagoo og technically inay suurtoobeyn. Anigu waxaan qabaa focuska communique-ga iyuu noqon, memorandumkana iyuu noqon. Anigu waxaan qabaa labadaas wax ka weyn buu noo dhimay ninka la yidhaahdo Abi Axmed. Abi Axmed unity-geenna iyo sovereignty-geenna uu soo jeestay, maalin cad buu nagu soo duulay, wuxuuna go'aansaday inuu nakala gooyo. Saddex afar shan tiyari baa meesha yaacaysa, mid runa ilaah baa og. Ma ogtahay qofka daakhilkiisa kuma jirtid, laakiin isku geynta stepskiisa isku geysay unbaa trend kuu sheegaya. The same way hadda aynu u aragno ninka la yiraahdo Abi Axmed memorandumku inuu isku zamaagara ka tahay, inuu maaragtay iska soo food saarayo, laakiin uu qalbiga midnimadeenna iyo sovereignty-geenna uu ataagayo. Bankan kalena waxaan samayn karnay intentionkiisa, laakiinse dee maadaamaan Soomaali nahay madaxna uu noo yahay waxaan siinaynay the benefit of the doubt. Yacni farmaaja Soomaali cadow ku ah markiiba kuguma soo dhacayso, ma kugu soo dhacayso markiiba. Laakiin dee kan waadna ka filaysay, waana nin ajnabiya soo maaha farmaaja. Marka waxyaalo credible-na way iska jiraan, allaahu yaclam. Dadka u suuq galaya waxay ku dardaraanna way iska jiraan, laakiin visibly waxa ka muuqday farmaajo waxay ahayd, farmaajo wuxuu qabay finally inuu Ethiopianka kasbaday si ay dowlad goboleedyada ula dilaan. Dowlad goboleedyadu necbaa ninkaas, wuxuuna aaminsanaa dowlad goboleedyada meelaha laga sponsor gareeyo oo dabada laga wadaa dowlad goboleedyadu inay Ethiopia tahay. Ethiopia marka waxay raadinaysoo dhan hadday xaggaaga ka hesho dowlad goboleedyada way drop gareynaysaa. Ethiopia u baaray maxay raadinaysaa? Waxay raadinaysaa baa layidhi bad iyo dekedo. Wuxuu is yiri haddaad tiraahid bad iyo dekedo anaad iga helaysaa, soo dowlad goboleedyada ku loogu mayso. Haa, wuxuu u ofar gareeyey bad iyo dekedo. Maxaa dhacay?
afarkiina way qaateen dowlad goboleedyadiina sidoodii bay u haysteen. Waaba xilligaas xilliga ay ambaasadarada soo dirsanayaan, ma garanaysaa? Anu waxaan xusuustaa xilli xilliyada ka mid ah inuu press conference qabtay oo uu Soomaalida bishaaro u sheegay oo uu leeyahay shalay waxa dhacay ma maqasheen? Hee, horta beeraley ma idinku jiraa? Haa, beeraley waa nagu jiraa. Markii beeraha, markii webigu soo jabsado biyaha, daadka ma guryaha xaggoodaa lagala dagaalamaa? Mise meeshuu ka soo jabsaday webiga maya waxaa lagala dagaalamaa markuu meeshu webiga ka soo jabsaday? Haddee anigu sidii baan sameeyeyo, dowlad goboleedyadu waxaan ka soo xiray meeshay ka soo jabsadeen oo la yiraahdo Ethiopia, halkaana weeye meesha laga soo diro. Aniga hadalkan waa hadal aan idinla wadaagay, waana hadal documented ah, isagiioo press conference qabtay oo dhahayana waad arki doontaan. Laakiin anigu in occasionkan la isticmaalo inaan farmaajo propagandista u noqdo ma rabo. Mar waxaan ku tuhmay marka waa arintaas, marna waxaan ku tuhmay malaha armuu Horn of Africa Integration-ka rumeeyey oo u qabaa in mashaakiladii iyo colaadihii East Africa Horn of Africa hareeyey ay halkaa ku dhammaanayso. Mar saddexaadna waxaan isiri malaha Eritrea ba haddii ay la wanaagsan tahay probably this time around dhinkaanu waxaa jiray dood dheer oo la oran jiray federationka Coshatta Graces-ka wax la yiraahdo, oo marka la wado Soomaalida iyo Oromada baa race Coshatta la yiraahdo ka wada dhashay. Therefore waa integrationka qabiil waa hore kala tegey oo reer Kush la yiraahdo. Waxyaalaha hadda ma aragtay aad ka maqashid Muuse Biixi oo ah dibba waxaa isku soo helaya dad isku qabiil noqday oo la yiraahdo dir fanfani oromo something Sheikh Isxaaq Baba, ha wax la mid ahay farmaajo ula yimaadeen waagi oo ah Soomaali iyo Oromo iyo inay shay wada yihiin. Moogtay one of the reasons ki Kenyaanku nooga xaqaaqay waxay ahayd race Coshattiga baa midoobaya in the horn of wax nuucaasa. Farmaajo inuu arrintaa rumeeyey in kaleeto ilaah baa iga og, inuu organizationka dhalanaya rumeeyey ilaah baa iga og. Laakiin mid waa hubaa finally dowlad goboleedyada siduu uga adkaan lahaa inuu soo helay inuu qabay, taa waa hubaa. Ma saddexdooda wada convince gareeyey, ma middood baa convince gareysay, saddexdaba ma lagu wada siray? I have no idea. Laakiin tan dowlad goboleedyadan hubaa.